Babaayga waa nooc ka mid ah khudradda ama waa miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa’iidooyinka caafimaad ee laga helo babaayga. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergareyso oo aad gaartiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa’iidaystaan. Sidoo kale, muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Babaayga waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada oo jirkeena aad ugu baahan yahay, sida fitamiinada noocyadeeda kala duwan: vitamin A, vitamin C, vitamin B9. Waxaa kaloo laga helaa fibriska iyo calriska. Waxaa kaloo ku jira xaddi yar carbohydrate, fat, iyo proteinska. Guud ahaantooda, waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Babaayga wuxuu xoojiyaa difaaca jirka maxaa yeelay xaddiga badan ee ku jira vitamin C-ga ayaa sare u qaado ama ka qayb qaato in difaaca jirka ay sare u qaadaan. Babaayga wuxuu yareeyaa infekshannada iyo caabuqyada jirka ku dhaca maxaa yeelay vitamin C-ga ku jira babaayga ayaa wuxuu ka qayb qaataa in uu la dagaalamo noocyada kala duwan ee jeermisyada sida bakteeriyada iyo virus. Sidoo kale, vitamin C-ga wuxuu jirka ka saaraa sunta ama waxyaabaha wasakhaysan. Sidoo kale, babaayga wuxuu ka hortagaa dhiig-yarida maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin B9-ka ama folic acid ama violet, hadba sidaa u taqaanid. Violet-ka ama folic acid-ka wuxuu dhisaa ama uu kobciyaa unugyada dhiigga cascas. Babaayga wuxuu ka qayb qaataa bogsashada dhaawacyada, gaar ahaan dadka leh dhaawacyada aan bogsanin amaba ciridka ka dhiiga inta badan. Babaayga wuxuu kaloo aad ugu wanaagsan yahay haragga ama maqaarka maxaa yeelay wuxuu ka qayb qaataa samaysanka ama soo saaridda collagen-ka oo aad muhiim ugu ah haragga ama maqaarka. Sidoo kale, babaayga wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka maxaa yeelay waxaa ku jira dheecaan loo yaqaan babaayin oo ka qayb qaata hanaanka dheefshiidka. Babaayga qof waliba ayuu muhiim u yahay, gaar ahaan dadka ka cabanaya calool xiranka ama calool istaagga, dadka caabuqyada haya ama dhaawacyada aan bogsanaynin, sidoo kale dadka difaacooda aad u liito ama aad u hooseeya, iyana aad ayuu caabinayaa. Siyaabo kala duwan ayaad u isticmaali kartaa babaayga: in aad cabitaan ahaan u shiidato amaba sidiisa aad u cunto. Sidoo kale, wuxuu aad ugu wanaagsan yahay in aad haragga sidiisa aad ku mariso adigoo ku daraayo xaddi yar ee malab, waxaana marinaysaa haragga ama maqaarka maxaa yeelay aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu sunta ka saaraa haragga ama maqaarka. Sidoo kale, waxaa ku jira vitamin C oo aad ugu wanaagsan haragga. Babaayga ma u wanaagsano hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore ee uurka, maxaa yeelay dheecaanka ama maadada ku jirta babaayga ee loo yaqaan babaayinka ayaa wuxuu wax ka bedelaa ama u qaldaa hormoonka loo yaqaan prostaglandin oo ka qayb qaata foosha. Maxaa yeelay haddii hormoonkaas isbeddel uu ku yimaado, murqaha minka ayaa si fudud isugu dhagaayo, hooyada ilmaha in ay kasoo qabtaan ayaa laga yaabaa. Fadlan, ha iloobin in aad muuqaalkan sheergareyso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa’iidaystaan. Muuqaalkana like dheh, sidoo kale ku soo biir page-keena oo follow dheh si aad u heshid muuqaalada maalin walba aan soo geliyo halkan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.